agaasimihii hore ee madaxtooyada maamulka hirshabeelle abuukar mahdi ayaa isu dhiibay al-shabaab, waxaana ay al-shabaab soo bandhigeen cod laga duubay iyo sidoo kale sawiradiisa, isaguo sheegay inuu ka soo baxay waxa ugu yeeray riddo oo ula jeedo dowladda federaalka soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka hirshabeelle ee dowladda hoos yimaado uu muddo dhowr sana u ahaa agaasimaha madaxtooyada maamulkaasi. 14 bilood ka hor ayaa xilkan laga qaaday. Markii ugu dambeysana hirshabeelle waxay sheegeen inuu ku sugnaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ee soomaaliya. Muddo kadib ayay sheegeen inay waayeen, laakiin ma aysan tabin ama ma aysan u malaysanin inuu al-shabaab aadi doono, oo waxa ay sheegeen inay moodeen inuu deegaanka ka baxay oo dhulka kale ee soomaalida u aaday, gaar ahaan magaalada muqdisho ayay sheegeen in ay u qaateen inuu soo jiray, balse dareen gaara kuwa uusan beerin. sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada hirshabeelle oo aan la hadlay, waa ay diideen wasaaradda amniga ee maamulka hirshabeelle iyo saraakiisha ammaanku in arrintan ay ka hadlaan. sidoo kale madaxa sare ee maamulkaas ayaa diiday inay ka hadlaan. hase yeeshee, waxaan ka wareystay daa'uud xaaji ciro oo ah afhayeenka maamulka hirshabeelle oo aan weydiiyey wixii xog ogaal ama dhaqdhaqaaqa oo ay kala socdeen ninkan, iyo haddii ay jirto duruufo ku kalifay in al-shabaab u galo iyo in ay rabitaankiisu ahayd. bismillaahi raxmaan. marka hore waa mahadsantihiin raadio kulmiye. xasan mahdi horeba usoo noqoya agaasimaha guud ee madaxtooyada berigii madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle wadaane maxamed cabdiwaare la doortay ayaa waxaa laga dhigay agaasimo guud oo madaxtooyada dowlad goboleedka hirshabeelle. muddo ayuu shaqaynayay oo hadda muddada uu leeyahay 3 sanoodaa shaqaynayay, muddo ka badan ayuu dowlad goboleedka hirshabeelle u shaqaynayay. dabadeeto waa uu laga qaaday, waxaa loo magacaabay cabdishakuur oo hadda ah wasiirka maaliyadda ayaa lagu bedelay xilligaa oo agaasimaha guud ee madaxtooyada loo magacaabay. waana muddo hadda laga joogay 14 bilood ayuuna runtii xasan maadi uu howlgabaxaa wax shaqaa uusan u hayn dowlad goboleedka hirshabeelle. waxaan ku soo baraarugnay un isagoo shabaab uu iska diibay laleeyahay ninka mas-uul kirsan hirshabeelle, waxaan cadeynaya inuusan wax hirshabeelle hadda waxyala uusan u hayn oo dadka shacabka hirshabeelle mataqaanaay maamusha uu ka mid yahay. goorma ayaa idin kugu dambeysay xasan maadi? walaa xasan maadi, annaga xilkaan ka qaaday muddo hadda laga joogo 1 sano iyo 2 bilood ka hor 14 bilood lagu dambeysay xilka qaadista. marka lagu sameeyana kulley magaalada beledweyne ayuu aaday, beledweyne ku ogin annagu. markaas kadib oo 1 sano iyo 2 bil laga joogo, mar dambe ma aragteen ama wax sheegaya xogtiisa ma hesheen? wax xoga kamaana helin kulley mataqaanaa un fikirkiisii mataqaana uu lahaa inuu al-shabaab aadayaan maanta annagoo bixin aan igula siiyey. marka waxaa lakala ogeyn un dadka qaarna shabaab waa aadi iyagoo mataqaanaa dhahaya mataqaanaa iyo cabsi ay ka cabsanaa in shababku ay jiraan dartooda qaar dad kale u aadaan, qaarna fikir iyagu ay aamaysan yihiin ayuu aadaan. kulley mataqaanaa labadaba midigay dhaqan doontaa haduu ala yidhaahdo. dowlad goboleedka hirshabeelle markasta oo cadeynaya in shabaab anagu dagaal nagala dhexeeyo. waya waxaa iga warantaa maanta markii xogtan aad hesheen lasoo bandhigay ninkan hogaasimo guud madaxtooyada hirshabeelle marka noqday, maxaa samaysan idinku? ma isku dayeen aad la hadashaan oo la xiriirtaan oo aad aragtidiisa wax weydiisaan hadday daruuf ku kalifeen iyo haddii kaleba? amaadsantahay dowladgoboleedka hirshabeelle runtii isku dayay inay xiriir ula samayso kulley telefonadii iyo mataqaanaa meelihii lagala xiriiri jirana telefonadii kule uu wadansan yihiin inuu bedeshay in kale kulley allah waclam ka hayna malahan. teeda kale ilaha amniga ayaa iyaguna runtii hawshooda shaqo waajibaadka ay waxay saaran yihiin gudanaya oo cid allay cidda shabaab bakirta tallaabo sharci waafaqsan ku qaadaysa maadaama ay yihiin qolo kasoo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka ummaddan. marka daa'uud, waxaa iga warantaa wax ma iska weydiiyeen madaxda hirshabeelle iyo hay-adaha ammaanka ninkan iyo sababta u baxay cid baartay oo hadda ku howlan oo ka shirtay ma jirtaa? walaa anaka dowlad goboleed ahaan waxuuna lamid yahay dadka odayaasha shabaabta uun aadayay oo mataqaanaa soo dhaqaya la sheegayay oo aaminsan cabsi ay ka qabaan darteed shabaab ku aadayay. laakiin annaga hadda xasan mahdi howlna looma usan hayn oo sanadii 2 bilood ka hor ayaan shaqadiisa ceyrinay. marka uma aaminsani annagu inuu mataqaanaa wax adda saameyna un idugu laga arkaa inay jirto. odayaashu shabaab kuma aysan biirine
dad la amro loo yeero loo hanjabay tagay oo kadibna deegaanadooda dib ugu laabanayay dowladna aan ka cabsanin oo aan dhuumaalaysi u bixin dhuumaalaysan ku soo laaban bay ahaayeen laakiin xasan miyuu caddeeyay inuu al-shabaab ka mid noqday ama inuu u tagay al-shabaab u yeeritaan ayagay u yeereen oo dib ugu laaban doona deegaanka anaga xasan marka ugu horeysa sawiradiisa marka aragnay iyo codadka shabaabka qoladinka shabaabka wareysanayay markaan dhegaysanay horta meelow shabaabkan ku beeray shabaabkan ka mid ah meelow kulleeya horta ma jirto aniguna waxaan ogahay xasan mahadi waxa uu ahaa qof mataqaanaa qofiya marka la yidhaahdo aadkii shabaabka uga cabsada aaminsan shabaabka mataqaanaa inay heli karaan waxaan dhowr jeerna horti karmadahaasoo kale isku qabanay laakiin mar walba waxaan u sheegi jirnay in waxa qofka dili kara uu yahay allah allah subxaana watacaala binaadamka u untay shabaabkana ayaanaguna rogti dagaal in nagala dhexeeyaan hadda qof nool barahan laakiin wuxuu yidhi dowladda ridada ahba uu yidhi qof shabaab inta u tagay rajo ka qaba inuu dib ugu laabto dhulka dowladda ma oran laha hadalka ama shabaab sabiirin laba arrimood baa naga khayaal ninki maadaama uu yahay nin shabaabka aad uga cabsan jiray shabaabkana marka dhex joogay isildayis inay taana waa suuragal marka kulley un hadii deegaanada dowladeedku shabeella gacanta ay ku haysato yimaado ayaa su-aalooyinka la hordhigi doonaa hadduu alla yidhaahdo wixii jawaab uu ka keena markaas ayaa la arki doonaa laakiin anigu waxaan aaminsanahay xasamahadi rodinimo iyo cabsi uu ka cabsanayo al-shabaab ayaa kelmadahaas ka keentay si anigu aaminsanahay nin macquul oo deganna dib ma u baarteen qoyskiisa iyo eheladiisa oo ma weydiiseen goorta ninkan oo baxay oo al-shabaab u tegay iyo haddii lagu baraarugay muddadii uu maqnaa wax oo ogaala ma leedihiin oo baaritaan ma samaysan walaahi adaa amniga baaritaan sameynayay hadaanaho adaa amniga wax rabooda hadda inoo soo gudbiyay ma jirto oo arrintan ku saabsan laakiin hoolahaasoo kale iyaga mataqaana hadda shaqada faraha kula jira oo mataqaana baaritaankaas iyo macluumaadkaas keenay hadduu ilaah yidhaahdo waana idilan wadaagi doonaa hadduu alla yidhaahdo markii daa-uudo waxaa taafiyay ka hirshabeelle dhibaatada ugu weyne hirshabeelle dadka u shaqeeya iyo kuwii u shaqeeya haysataa waxa weeye inaanay dadku haysan nolol qofku xil baa loo dhiibaa waxaa laga saaraa nidaamkii ama kalsoonidii shacabka ugu dhex noolaan lahaayo dowlad baa waad ogtahay dagaalka lagula jiraa aad ka dhigtaan oo xil u dhiibtaan inta uu shaqeeyana $1 ma siisaan haddii uu xilka ka deganahay qaab uu dib ugu laabto noloshii rayidka malahan dhaqaalo isku furdaamiya ma haysto ku noolaado dhibaato daran baa hirshabeelle laga sheegayaa oo idinku laftirkiina soo door kuma lihdeen dadku inay tahriibaan qaar inay nolol xun oo daruufa ay galaan qaar inay shabaab isu dhiibaan soo door kuma lihdeen waa maadan tahay su-aal fiican aad iweydiisay hirshabeelle dowladkii hirshabeelle waxaa u shaqeeya in ka badan 500 oo dhalinyaro ah 500 oo dhalinyarada ahna lacaga mushaaraada dowladkii hirshabeelle ay bixiso ayay qaataan anigu ma arkin meelay mataqaanaa hirshabeelle lacag laguma baxsha dhahayo ma arag mataqaanaa niman waa jiri karaa niman waxa maadaama hirshabeelle ay tahay dowladeed ordin ah hadda ascaskeedu yahay hadda loo saldhigayo dad ku fikiraya oo mataqaanaanaga radio kulmiyaha wax wiiki qaataa oo surga inay jiri karaan waa maasanta anaga waxaan hubinay laakiin anagu waxaan dadku aan siinaa dadka hirshabeelle u shaqeeya wasaaradaha dadka ka shaqeeya wax ku noolaan karaan hirshabeellena aqoontooda iyo mataqaana fikirkooda wanaagsan ay mataqaana ugu shaqeyn karaan anaga radio kulmiyahaan waxaan hubinay iska daaya shaqaaleyn inaanay wasiiraduna lacag qaadan baarlamaanku lacag qaadan markii ay murmaan oo ay doodaan oo bilo ay joogaan kadib mar ay muushan qaybiyaan dhowr lacaga loo tuuro waanay jirin cid muushaha si saxa u qaadata keliya lacaga ay u dhacaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka wallahi anigu waxaan aaminsanahay dowladdii shabeelle ina runtii aniga dowladdii kale ma aadayo laakiin waxaan aaminsanahay xuquuq aysan lahayn dadkii u shaqeeya dowladdii shabeelle dowladdii kale dadka qaarkood aan xuquuq noocaas aysanaynidaamka wax ku bixisaan aaminsanaanta marka laga soo adiga maxaad noo sheegi kartaa nidaamka wax ku bixisaan noo sheeg nidaamka wax ku bixisaan waa maxay wasaaradda maaliyadda xitaa awood uma lahan lacag oo world bankiga iyo hay-adaha kale ee dowlad goboleedyada taageero muddo dheer bay dalbanayeen in nidaamkiina la saxo oo aada saxi weyseen nala wadaag qaabka wax u bixisaan iyo shuruucda aada martaan faahfaahin naga sii waasantahay howlaha lacag bixinta iyo wixii la xiriira kulli wasaaradda maaliyadda iyo dadkeeda ku shaqadale ayaa la weydiinaya laakiin waxaan kuu cadeynayaa hirshabeelle shaqaalaha oo shaqeeya mushaar waa qaataan
مسؤولين مشاركة قطان قلنا حلمان الواء قطان وهي كانوا إنتاج الديرية نقال بهن إيمارة وهي راح إسمه سعودنا وزير ذو إيه برمان كم بقولنا قطان بس مشاركة قطان وقطان كل ما هو حكوشي تقول هذا واحد ترى قلنا قطان قلنا إيه مشار قلنا إيه مشار لبيك اللي هنا هذا واحد ترى قلنا قطان وزير ذو إيه حلمان أنا قم أدام أن هيدود أساسا ما دام أن هيدود أردنا بقالي أنه نغطي أدوك تهي متقى نمينا بدلو كي مالها شباب أي أوريامين أنا قوحاً بحنا قلنا يكون شقين كران نا وسيرد هلمانا يشقالها إن شاء الله نمشار وهيل دون هدو ألوه وحاجرت وزير رسنا دي برشقين يوم مردح دمان تسكدو بان دعوض كجد بي مدحوينه يجود البنيين حقوق كم قنت هاي ومددي حلك يتوجينا هذا العقب بحسان وزير هذا دعوض ذي حاكين وما صدق هاي إن وزير هذا سيد الشيء سيد الم وحالير سيد لومريني سيد هذا هاي والله بكرهين وزير هذا وما صدق هاي وزير هذا